shirkadda dhinaca ganacsiga ee Gamur General Training Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen, isla markaana waxa ay sheegeen inay si weyn u soo dhaweynayaan isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi golihiisa wasiirada, taasoo madaxweynaha Somaliland xilka qaadis iyo magacaabis isku beddel uu ku sameeyey xukuumaddiisa. Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirkadda Gamur oo ugu horreeyo Xaaji Daahir Gamur Maxamed gudoomiyaha shirkaddaasi, waxa uu sheegay isagoo ku hadlaya afka shirkaddiisa Gamur, waxa uu hambalyo iyo soo dhoweyn u dirayaa madaxweynaha Somaliland iyo shacbiga Somaliland isku beddelka ballaadhan ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Qoonmaal Islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber. Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo. Ma xamiir, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 eber 1 4 gees. Nasiib wanaagsan.